حوينها سومال لان احمد محمد محمود سيرايو يوفتي وهرك عيو اي كمد هين وسيرك مدح تويدا وسيرك رمها بالشدة وسيرك وسارد ماليدا وسيرك ورشدها وسيرك بيرها يوسيرك حيرك وسارد وحبر الشدة يوسيرك كلو ميسكا يا خيرات كبضة يا ما تبغى شكو يمين عاصمة قبل كاودا اللي ما قال ذا بور ما وفتي كان وهرك عيو مدح وينها سومال لان احمد محمد سيرايو waa xariiq ka jiray mashruuc ka soo urtay magaalada Buurama oo ay ka mid tahay wadada u dhaxaysa magaalooyinka Dilaya Buurama waxa kale oo madaxweynuhu xariiq ka jiray dhismaha custom cusub oo laga dhisay duuleedka magaalada Buurama oo kale waxa mashruucyada madaxweynuhu xariiq ka jiray kamida xafiisyo lagu kordhiyay xarunta maamulka ee gobolka Awdal oo kale waxa madaxweynuhu dhagax dhigay guriga martida ee magaalada Buurama madaxweynaha iyo wafdiga horka ayay waxa si diiran soo dhaweeyay taageerayaasha musharaxiinta uga sharaxan xisbiga kulmiye degmada Buurama waa si uu u leeyahay calanka astaanta oo ah xisbiga kulmiye iyo sawirada musharaxiinta xisbiga kulmiye uga sharaxan magaalada Buurama madaxweynaha ayaa la hadlay kumayaal taageerayaasha xisbiga kulmiye taasi oo booqashada madaxweynuhu ay ku soo aragtay maalintii ay ololaha u lahaayeen xisbiga kulmiye ee hay'ad talada Soomaaliland madaxweynaha ayaa khudbad u jeediyay taageerayaasha musharaxiinta xisbiga kulmiye ee isugu timid hoteelka Mana Guest House ee magaalada Buurama waxana ka mid ah hadalka madaxweynaha cid kasta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sida qiimaha iyo qaaraha ee aad kuu soo dhaweyseen ee kalgacal ka muuqdo ee wadanadu ka muuqato ayaan aad iyo aad anigu ka wakiila oo ku raacda iyo magaca waqtiga la socday aan aad iyo ka mahadceliyay markaan booramay maadaba waxaan ku farxaa oo aad igu muuqda waxtarkii waxqabsiga ay shacabka reer Buurama ay qabsadeen sida wadooyinka loo hagaajiyay sida magaalada loo dhisay ruuxda ka muuqata nadaafadda ka muuqata iyo waxqabadka ka muuqda ayaan aad iyo aad ugu faraxsan ugu mahadinay waxaan ku qarsoonahay oo aan qabaa in horumarka aad samayseen qaar ka mid ah musharaxiinta golaha deegaanka uga sharaxan xisbiga kulmiye ee maanta sida diirran ugu soo dhaweeyay madaxweynaha Soomaaliland gudaha magaalada Buurama ayaa iyaguna dareenkooda ka cabirayay soo dhaweynta madaxweynaha iyo taageerada ay maanta muujiyeen waxaana ka mid ah hadalladoodii garashayaasha sida qiimaha la soo baxay oo habeen iyo maalinba u heelan sidii ay igu hagar bixi lahaayeen hadday cod tahay hadday banaanbax tahay hadday muujin taageero tahay waxa maanta maalintii ku beegan maalintii saddexaad ee ay taageerayaasheedu isku soo baxaan fagaaraha iyagoo ku xardhan lambarka musharaxooga ee 318 waxaana filaynaa hadduu ilaahay idhaahdo sida ka muuqata muuqaalka dadka inaan noqdo xildhibaanka ugu dad badan hadduu ilaahay idhaa sidaa idinku miidiya sama qadsacaysaan maanta waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa taageerayaashayda qiimaha iyo qaayaha leh ee rag iyo dumarba leh ee dhallinyaro iyo gabdho leh ee maanta sida qiimaha leh ila soo dhaweeyay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane axmed maxamed maxamed siiraaye iyo waftigii ballaadhnay oo hoggaaminayay runtii waad la socotaan madaxweynaha intaa uu xilka hayay waxyaabo badan ayuu qabtay waxa uu qabtay way idin cadayd maanta waa kii wadooyinkii buu furayay weliba anigoo magaca ayigo cabdil ismaaye runtii anigu nin beel kalaatay u sharaxadmay nin qabiil codka doonayana mi anigu waxaan ka doonayaa dhammaan codka dhallinyarada iyo haweenka iyo waalidiinta bismillaahi raxmaan raxiim waxaan soo dhaweynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane axmed maxamuud siiraayo aniga iyo taageerayaashaydii oo aad u fara badan laa maantana joogay cadceedda waxay u samreen oo ay cadceedda u joogeen oo waqtigooga qaaliga u soo horeen taageerayaashaydii inay soo dhaweeyaan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane axmed maxamuud siiraayo safarka madaxweynaha ayaa dad badan ay u malaynayaan inuu yahay mid la xidhiidha sidii uu taageero ugu heli lahaa ololaha doorashada xisbiga kulmiye ee hay'ad talada dalka madaxweynaha Soomaaliland ayaa la sheegayaa inuu laba maalmood ku sugnaan doono magaalada Buurama oo kulan la qaadan doono
xildhibaanada labada gole kaga jira gobolada awdal iyo selal iyo odayada iyo salaadiinta ka soo jeeda deegaanadaasi hashim sheekh umar good somali sat tv boorama